magaalada caasimadda ee muqdisho shalay oo sabti ah waxaa lagu ballansanaa in uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee soomaaliya. Shirkaasi waxaa looga hadli lahaa arrimo ku saabsan dhammaystirka doorashooyinka iyo sidoo kale in lagu dabagalo heshiiskii 72-kii May ay muqdisho ku wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee soomaaliya. Haddaba waxaa haatan soo ifbaxaya caqabad ku aadan in shirkaasi uu ku dhow yahay inuu baaqdo. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ah maamulada dalka ka jira ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi aysan ka qaybgeli doonin isla markaana aan la soo ogeysiin. Waxa ay sidoo kale sheegeen in aysan dhaqangelin doonin qodobada ka soo baxa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafkan hadda soo shacbaxay siday u arkaan. Waxa ay shacabka sheegeen in arrintan ay caqabad weyn ku tahay qabsoomidda doorashooyinka, sidoo kalena ay u arkaan in madaxda dowladda ay waqtiga ku kororsanayaan. Hadhow hay, waxaan salaamayaa baaxda idaacadda V O S oo Soomaaliya. Horta runtii khilaaf haddii la yihahdo magaca khilaafku erey wanaagsan maaha, laakiin kolley waa tabasho qof uu qabo ama ra'yi ra'yi kale ka duwan. Khilaafkan ugu cusub oo hadda ay ka soo yeeray Hirshabeelle oo caasimaddii reer Saaruu fidiyey inay ka cudur daateen ah, horta runtii waa arrintaas waa cambaaraynaa ama diidadaas ay suubiyeen sidoo goonida ay u suubiyeen. Haddana waxaan leenahay wax fog maana in la xaliyo arrinta iyada oo cudurdaar iyo loo siiyey macnaha wax cusub iyo weyn baan arrinta iyada anugu waa soo dhaweynaynaa markay wax walba in xal laga gaaro. Haddana waxaan leenahay waxaasi aan la sii fogeyne muddo dheer baan soo jeetamaynay waa levelka ugu dambeeyaan maraynay macnaha marka saas la hadligeed waa in arrinta iyada daawadeeda aan ka shaqeynaa anugu haddaan shacab nahayna khilaaf weyn uma aragnay waxaan u aragnaa xoogaa isfahmi waa marka taasna ha la xaliyo. Arrimaha aad na su-aasheen wax u fiican maaha soomaalinimada iyo khilaaf inuu mar walba jiro wax soomaalinimada u fiican ma ahan. Kooday ahaan waxaan dhihi lahaa marka aadacadda saaki waa maqlaa Hirshabeelle iyo waxaas arrintaa waa la kala siixday, laba jeer baa la siixay, waa lagu heshiiyey, waa la kala tegey. Wixii hadda laysugu soo noqdayba anigu horta ma garanin oo maaragtaaye hadda qaar waa qaadaceen loo leeyahay, waa waxaan garan oo cusub. Wax maalin walba inay dib u socdaan oo dib loo dhigana wax aad u foolxun waaye. Ummadda Soomaaliyeed waa jahwareertay. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta marka waxa iyaga laga tanaasulo. Hadda doorashaa loo diyaar garoobay oo loo xidxiitay qolaa qaadacday iyo waxba weli raamalni waxaas anugu waxaan garanayaa ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda qalbigeeda meel bay u wada jeeddaa doorashay u socotaa sida ayadeed lagu hagaan leenahay. Nimanka mas-uuliyiinta oo ra-iisul wasaaraha uu hoggaaminayo waxaa weeye khilaaf looma baahna iyo hadda dib u noqosho arrinta horeha loo wadaa leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Hirshabeelle uu keenay hadduu yimaado iyo hadduu maqnaadaba wax ka soo baxaya ma jiraan. Nimanka madaxda Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed inay madaxa yihiin uma qabaan. Qolo walba waxay ku xiran yihiin qolo ajnabi ee ka soo amar qaataan. Hadda hadduu yimaadana Axmed Madoobe iyo Dani waxay la imaanayaan qodobo ay leeyihiin waa in shirkii lagu soo celiyaa hal meel doorashadii, waa in 2011 laga dhigaa. Marka hadduu maqnaado iyo hadduu joogo caqabadu way jiraysaa mar walba. Soomaali waa diida madaxdeedii inay isindha buuxiso, ismaqasho, ay isdhegaysato. Waa dad u shaqeeya, ha ahaada midka federaalka, ha ahaada ra-iisul wasaare, ha ahaada maamul goboleedyo, kulli waa dad u shaqeeya ajnabi. marka cala guud laa hadduu yimaado iyo hadduu joogo wuxuu kordhinayaa male. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.